ardaydu waxay iskaga baxaan dugsiga iyagoon haysan xirfado dhaqaale. Malaayiin qof oo wax bartay ayaa shaqadooda si guul leh u raadiya, laakiin marka dambe waxay la kulmaan dhaqaale xumo. Waxay u shaqeeyaan si adag laakiin horay uma socdaan. waxaa ka maqan waxbarashadooda maahan sida lacag loo sameeyo, laakiin waa sida loo maareeyo lacagta. waxaa loo yaqaanaa awood dhaqaale waxa aad ku samayso lacagta marka aad shaqayso, sida aad uga ilaaliso dadka inay kaa qaadin, sida aad muddo dheer u sii hayn lahayd, iyo sida lacagtaas looga dhigi karo inay kugu daahdo. dadka intooda badani ma fahmin sababta ay ugu halgamayaan dhaqaale ahaan, sababta oo ah ma fahamsana socodka lacagta. qofku wuxuu noqon karaa qof aqoon sare leh, xirfad ahaan guulaysta, dhaqaale ahaan wax aan ogayn. dadkani inta badan waxay u shaqeeyaan si ka adag sida loo baahanaa, sababtoo ah waxay barteen sida loo shaqeeyo si adag, laakiin ma baranin sida lacagtooda ay si adag ugu shaqayso iyaga. waxaan doorbidi lahaa in aan soo dhoweeyo isbeddelka intaan isbeddelka ka cabsan lahaa. waxaan jeclaan lahaa inaan sameeyo malaayiin halkii aan ka warwari lahaa kordhinta mushaarka. inta badan dadka saboolka ah iyo kuwa dabaqada dhexe ayaa u oggolaanaya awoodda lacagta inay xakamayso. iyagoo kala haya oo si adag u shaqaynaya, iyagoo ku guuldaraysta inay isweydiiyaan haddii waxa ay qabtaan ay macno samaynayso, waxay naftooda ka tooganayaan cagta markii ay u baxayaan shaqada subax kasta. ayaga oo si buuxda aan u fahmin lacagta, dadka intiisa badani waxay u oggolaadaan lacagta awooddeeda weyn inay xakamayso. inta badan halkii ay aamini lahaayeen xigmadooda gudaha, dadka badankood waxay raacaan dadka badnaa, sababtoo ah qof kasta ayaa samaynaysa sidaas. way waafaqaan halkii ay is-su'aali lahaayeen. badanaa si taxadar la'aan ah ayay ugu soo celiyaan waxa loo sheego, isballaari, khalad ha samayn, risk ha gelin. hadday u malaynayaan inay lacag xalin doonto dhibaatooyinka, waxay mari doonaan dhibaato daran. caqliga ayaa xaliya dhibaatooyinka, wuxuuna soo saaraa lacag. dhaqaale maskax la'aan ah waa lacag goordhow baaba'aysa. noloshu way ina riixaysaa dhammaanteen. dadka qaar ayaa quusta, qaarna la dagaalama, qaar baa casharka baranaya oo sii wada. waxay soo dhowaynayaan nolosha iyaga oo ay riixayso. dadkan tirada yar waxay la macno tahay inay u baahan yihiin oo ay rabaan inay wax bartaan, way bartaan wayna ka sii socdaan. haddii aadan taa ahayn, waxaad noloshaada ku qaadan doontaa adigoo ku eedaynaya shaqo, mushaar hoose, ama maamulahaaga dhibaatooyinkaaga. waxaad u noolaan doontaa nolol mar walba rajaynaysa helida wax weyn oo xallin doona dhammaan dhibaatooyinkaaga lacagta oo dhan. laakiin runtu waxay tahay inaad u oggolaatay nolosha inay ku riixriixdo si hoose. waxaad ahay nin ka baqaya inuu khataraha galo. runtii waad doonaysay inaad guulaysato, laakiin cabsida laga qabo inaad guul daraysato waxay ka weynayd farxadda guusha. si hoose, adiga iyo adiga oo keliya ayaa ogaan doona inaadan riskiga gelin. waxaad door biday inaad si ammaan ah u ciyaarto. aan sharaxo dareenka kale, damac. qaarkood waxay ugu yeeraan hunguri, laakiin waxaan aniga doorbidaa damac. waa wax iska caadi ah in la jeclaado wax sii fiican, sii qurxoon, kana madadaalo badan ama xiiso badan. dadku sidaas darteed lacag ayay ugu shaqeeyaan rabitaan awgeed. waxay lacag ku rabaan farxadda ay u malaynayaan inay iibin karto, laakiin farxadda ay lacagtu keento badanaa waa wakhti gaaban, oo waxay dhaqso u baahan yihiin lacag kale oo keenta farxad kale, raaxo kale, deganaan iyo xasillooni dheeraad ah. markaa waxay sii wadaan inay sii shaqeeyaan, iyagoo ku fikiraya inay lacag dejin doonto ruuxdooda dhibka haysta ee cabsida iyo damaca. laakiin lacagtaas ma samayn karto. xitaa dadka qaniga ah ayaa sidan sameeya. xaqiiqdii sababta dad badan oo hodanka ahi ay hodan u yihiin ma aha rabitaan, laakiin cabsi awgeed. waxay aaminsan yihiin in lacagtu meesha ka saari karto cabsida saboolnimada. sidaa daraaddeed waxay urursadaan lacag badan, kadib waxay ogaadaan in cabsidu sii xumaatay. hadda waxay ka baqayaan inay lumiyaan lacagta. cabsida ku kaliftay inay taajiraan way sii xumaatay. qaybtaas daciifka ah oo baahida badan ee naftooda qabto ayaa runtii qaylinaysa. ma doonayaan inay lumiyaan guryaha waaweyn, gawaarida iyo noloshu sarayso ay lacagta soo iibisay. waxay ka walwalaan waxa ay asxaabtooda odhan doonaan haddii ay waayaan lacagtooda oo dhan. kuwo badan ayaa dareen ahaan quus taagan, in kasta oo ay u muuqdaan kuwa qani ah oo lacag badan haysta.
dareenka ayaa ah waxaa dadka inaga dhiga. Ka run sheeg dareenkaaga oo u adeegso maskaxdaada iyo dareenkaaga sidaad wax u rabto, hana u isticmaalin si ka soo horjeedo. Keliya noqo qof dhegaysta dareenkiisa, ha noqon qof keliya ka falceliya dareenkiisa. Dadka intooda badani ma oga in dareenkooda uu yahay kan samaynaya fikirka. Dareenkaaga waa dareenkaaga, laakiin waa inaad barataa inaad fikirkaaga samaysato. Tusaale, marka qofku yidhaahdo waxaan rabaa inaan raadsado shaqo, waxay u badan tahay inuu dareen sameeyey fikirkaas. Cabsida lacag la'aanta ayaa abuurtay fikirkaas. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin lacag haddii biil laga rabo. Waxa keliya ee aan dhahaya waa inay tahay baqdinta midda had iyo jeer samaysa fikirka. Tusaale ahaan, haddii cabsida ah inaysan haysan lacag ku filan ay soo baxdo, halkii ay markiiba uga bixi lahaayeen shaqo inay helaan, waxay taas beddelkeeda isweydiin karaan su'aashan: shaqo ma noqon doontaa xalka ugu wanaagsan ee cabsidan muddada fog? Fikradayda, jawaabtu waa maya. Shaqo runtii waa xalka muddada gaaban ee dhibaatada muddada dheer. Ha ii fahmin khalad. Waad aragtaan, dhammaanteen waxaan nahay shaqaale. Waxaan keliya ka kala shaqaynaa heerar kala duwan. Waxaan keliya rabaa inaad wiisad u yeeshataan oo aad ka fogaataan debinka ay sababaan labadan dareen, cabsi iyo damac. U isticmaal danahaaga oo ha iska hor keenin. Ma xiisaynayo inaan ku baro keliya inaad lacag ururisataan. Taasi wax kama qabanayso cabsida ama damaca. Haddii aadan marka hore wax ka qaban baqdinta iyo damaca, waxaad noqonaysaa oo keliya addoon mushaar badan. Marka sidee baan uga fogaanaynaa debinka? Sababta ugu weyn ee saboolnimada ama halganka dhaqaale waa cabsi iyo jaahilnimo, mana ahan dhaqaalaha ama dawladda ama taajiriinta. Cabsida iyo jahliga ayaa dadka debinka ku rida. Waxaan had iyo jeer lahaan doonaa dareen, cabsi iyo hunguri. Laga bilaabo halkan, waa muhiim inaad u isticmaasho dareenkaaga faa'iidadaada iyo muddada dheer inaadan u oggolaan dareenkaaga inay xakunto fikirkaaga. Dadka badankood waxay u isticmaalaan cabsida iyo damaca ka soo horjeedka naftooda. Taasi waa bilowga jahliga. Inta badan dadku waxay ku noolaadaan noloshooda iyaga oo eryanaya mushaar kordhin iyo xasiloonida shaqada sababta oo ah dareenka ah damaca iyo cabsida. Runtii su'aal kama qabaan halka ay fikradahan ay dareemaha wadaan u hogaaminayaan. Waa sida sawirka dameer jiidaya gaari oo milkiilkiisu karooto ka hor laalaadinayo. Qofka dameerka leh ayaa laga yaabaa inuu aado halka uu doonayo, laakiin dameerku wuxuu raadinayaa khayaali. Berrito dameerku laalaadin doonaa karooto kale. Cabsida ayaa albaabka kaa saaraysa, damacuna wuu ku yeedhaa. Kaasi waaye debinka. Waxaa sii kordhiya cabsida iyo damaca waa jahliga. Taasi waa sababta dadka taajiriinta ah ee leh lacag aad u badan ay badanaa ka sii cabsi bataan mar kasta oo ay sii taajirayaan. Lacagtu waa karooto, waa khayaali. Haddii dameerku arki lahaa sawirka oo buuxa, wuxuu dib uga fikiri lahaa doorashada inuu sii eryado karootada. In marka qofku joojiyo raadinta macluumaadka iyo aqoontiisa, jaahilnimada ay soo gasho. Halgankaas ayaa ah go'aan daqiiqad ka daqiiqad in uu barto inuu furo ama inuu xidho qofkaas maskaxdiisa. Laakiin waxaan rabaa inaad mar kasta xasuusatid hadalkan. Waxaan rabaa inaad had iyo jeer ka fikirto dameerkaas. Weligaa ha ilaawin in cabsida iyo rabitaanku ku horseedi karaan debinka ugu weyn ee nolosha haddii aadan ka warqabin inay xakamaynayaan fikirkaaga. Inaad noloshaada ugu noolaato cabsi weligaa sahamin riyooyinkiina waa naxariis darro. In aad lacag si adag ugu shaqayso, in aad ku fikirto in ay kuu soo iibin doonto waxyaabo ku farxad gelin doona sidoo kale waa naxariis darro. In la tooso habeenka saqda dhexe iyadoo laga baqayo bixinta biilasha waa hab aad u xun oo lagu noolaado. Inaad ku noolaato nolol lagu miisaamayo culayska mushaarkaaga ma aha run ahaantii nolola noolaado. Inay shaqo kaa dhigto mid aamin ah waa been aad naftaada aad u sheegtay. Taasina waa debinka aan rabo inaad ka fogaataan. Waxaan arkay sida ay lacagtu ugu dheedheelayso nolosha dadka. Ha u oggolaan in taasi kugu dhacdo. Fadlan ha u oggolaan in lacag noloshaada kaxayso. Lacagta oo jaahil laga yahay ayaa sababta hunguri iyo cabsi badan. Qiimuhu kor ayuu u kacayaa hunguri la'aanta iyo cabsida ay sababtay jaahilnimada sababtay. Haddii iskuuladu dadka baraan lacagta, waxaa jiri lahayd lacag badan iyo qiimo hoose.
laakiin iskuuladu waxay diiradda saaraan oo keliya in dadka la baro in lacag loo shaqeeyo, maahan sida loo isticmaalo awoodda lacagta. haddii aad i raacdid waxaad iska dayn doontaan fikirka ah inaad lacag ku shaqaysiin oo waxaad baran doontaan inay lacag idiin shaqayso. ka hortaga cabsida daciifnimada iyo baahida la qabo iyadoo xulashada fikradahaaga ay tahay meesha looga baxaayo. xulista fikradaheenna. doorashada waxa aan ku fikirayno halkii aan ka falcelin lahayn dareenkeenna. halkii aad ka kici lahayd oo aadi lahayd shaqo sababta oo ah adiga oo aan haysan lacag aad ku bixiso biilalkaaga ay ku cabsi gelinayso, naftaada weydii si adag u shaqaynta ma tahay xalka ugu fiican dhibaatadan. dadka badankood aad ayay uga baqaan inay si caqligal ah uga fikiraan arrimaha, markaas ayay albaabka uga baxaan inay ka shaqeeyaan shaqo ay necab yihiin. tarbabi ayaa maamulka haya. taasi waa waxa aan ula jeedo inaad doorato fikradahaaga. oo sideen u samaynaa taas? taasi waa waxa aan ku bari doono. waxaan ku bari doonaa inaad doorato inaad fikirto halka aad ka falcelin lahayd oo aad albaabka orod uga baxdo. xusuusnow waxaan horay u idhi, shaqada ayaa keliya ah halka dhow ee dhibaatada muddada dheer. dadka intooda badan maskaxda ayay ku hayaan hal dhibaato oo keliya, waana mid muddo gaaban. waa lacagta laga rabo dhammaadka bisha. lacagtu waxay maamushaa noloshooda, mise waa inaan dhahaa cabsida iyo jaahilnimada ku saabsan lacagta ayaa xakamaysa. sidaas ayay u sameeyaan sidii waalidkood yeeli jireen. maalin walba way kacaan oo lacag ayay ku shaqeeyaan, wakhti uma helaan inay isweydiiyaan su'aasha, ma jiraa qaab kale? dareenkooda ayaa hadda xakamaya fakarkooda, ma ahan madaxyadooda. ma kala sheegi kartaa farqiga u dhexeeya fakarka dareenka iyo fakarka madaxa? waxaan maqlayaa waxyaabo ay ka mid yihiin hagaag, qof walba waa inuu shaqeeyaa, ama waxaan helayaa shaqo kale, waan u qalmaa kordhintaan. adigu iskama kay wadwadan kartid, ama waan jeclahay shaqadan maxaa yeelay waa aamin. qofna isma weydiinayso, ma waxaa jira wax aan halkan ugu jeedin? kaas oo jebin doona fikirka dareemaha oo ku siin doona wakhti aad si waadax ah uga fikirto in taajirku runtii lacag sameeyaan, iyagu aysan shaqaynin. in taajirku og yahay in lacagtu tahay khayaali, runtiina sida karootada dameerka carnal. keliya cabsi iyo damac awgeed ayaa mala awaalka lacagta ay isku haysaa balaayiin dad ah oo aaminsan in lacagtu dhab tahay. faqiirka, dabaqadda dhexe iyo jaahiliinta ayaa naftooda halligmi doona sababtoo ah waxay sii aaminsanaan doonaan in lacagtu ay dhab tahay iyo in shirkadda ay u shaqayso ama dawladda ay daryeelayso. laakiin sida ugu dhaqsaha badan ee aad u ilowdaan baahida mushaharka ayay ugu fududaan doontaa noloshiina qaangaarnimo. sii wada isticmaalida maskaxdiina ku shaqeeya lacag la'aan, isla mar ahaantaana maskaxdaada waxay ku tusi doontaa qaababka lacag looga sameeyo in ka badan inta aan idin siin lahaa. waxaad arki doontaa waxyaabo aysan dadka kale weligood arkin. dadka intooda badani weligood ma arkaan fursadahan sababta oo ah waxay raadinayaan lacag iyo amni, marka intaas waa inta ay helaan. wakhtiga aad aragto hal fursad, waxaad arki doontaa inta ka hartay noloshaada. barotan oo waxaad ka badbaadi doontaa mid ka mid ah dabinnada ugu weyn ee nolosha.